degmada gacan libaaxa magaalada Hargeysa ayaa kamid ahay degmooyinka sida weyn maanta looga fuliyay ololaha nadaafada degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay caasimada Soomaaliland ee Hargeysa. Ololahaasi nadaafadeed laga fuliyay degmada gacan libaaxa ayaa waxa hor kacayay maayurka xigeenka caasimada Soomaaliland ee Hargeysa, gudoomiyaha degmada gacan libaaxa, gudoomiye ku xigeenka degmadaasi iyo xubno kale oo kamid ah howlwadeennada degmada. Sidoo kale waxa iyaguna ololahaasi nadaafadeed laga fuliyay degmada gacan libaaxa qayb ka aha dugsiyada ku yaala degmada gacan libaaxa, shirkadaha ganacsiga iyo sidoo kale shacabweynaha kala duwan ee ku nool degmada gacan libaaxa magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay maayur ku xigeenka caasimada Soomaaliland ee Hargeysa, gudoomiyaha degmada gacan libaaxa iyo gudoomiye ku xigeenka degmadaasi waxayna yiraahdeen waxaan isku soo baxnay oo halka ay isku nimi waa danteeni, waa dantii qarankeena, waa dantii magaaladeena. idan gaara doonaysa maanta ma jirto qof walba maanta halka wuxuu u yimi isagoo soo diray, isagoo soo xilqaamay, cidna may soo riixin, cidna may soo kadeedin, cidna may soo dhibin. walaalayaal waan idinka mahad celinaynaa haddaanu nahay maamulka dawladda hoose guud ahaan dhamaantayo. waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa ardayda yar yar qiimaha badan ee horteyda taagan labada dugsi Sheekh Yuusuf iyo iskuulka aadan dhamac oo labadoodii maamulaba ay garab taagan yihiin, ardaydoodina ay garab taagan yihiin. ilaahay waxaan uga baryaynaa ardaydeena inay noqdaan qaar muwaadiniina oo dalkooga jecel, oo mustaqbalka dalkooga qurxista oo wanaajista oo ka shaqeeya, oo muhiimaddu aynu carruurteena barno ay leedahay wadaniyadu iyo dalka in laga shaqeeyo, oo dalkaaga aad xashiishka ka gurtid oo dhismihiisa iyo horumarkiisaba ka shaqaysid. waad arkaysaan cid allaali cid ololaha saaka ka hadhay ma jirto. haday dumar noqoto, haday dhalinyaro noqoto, haday ardaydii iskuulada noqoto, haday daladihii ka jira degmada gacan libaaxa dhamaantood 15 daladood noqoto oo ay hogaaminayso gudidii nabadgelyada degmada gacan libaaxa dhamaantood, odayaashii xaafadda, cuqaashii, gudiyadii horumarinta xaafadaha kala duwan, sheekh nuur, sheekh mubaarak, waraabas dhamaantood cid allaali cid saaka ololaha ka maqan ma jirto. waxa saaka ololaha nagu wehelinayay oo nagu hogaaminayay maayirka xigeenka caasimada Hargeysa Khadar Axmed Umar Khadar Nuur, maayirka caasimada xogayaha fulinta dawladda hoose, dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka. guud ahaan saaka waxa ka dhacay ololihii lagu nadiifinayay caasimada Hargeysa. waxaan ku sugannahay iminka degmadii gacan libaax. waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iskaashatada basaska caaska ee basaska yar yar degmada gacan libaaxa oo la joogo gudoomiyihii iyo xogayay dalmar. waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin intii ololada degmada joognayba oo nala shaqeynayseen iyo intii ka horeysayba. saakum Allahu jaza, waxaad ummadina ku soo celiseen, aadna waan ku ducaynaa insha Allah taala. garab saagaan naga istaagtaan maalin walba 2000 ee qof aad naga rabo xisaab ee noo soo qaadaan. intaasi kadib waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kamid ah maamulka dugsiyada ku yaala degmada gacan libaaxa, shirkadaha ganacsiga iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay ololaha nadaafada ee degmada gacan libaaxa. waxana hadladooda kamid ahaa baraka tirsan barayaasha dugsiga aadan dhamac. halka waxaan mahadnaq ballaaran uga sameynayaa dawladda hoose iyo maamulkeeda, maayirka xigeenka, howlwadeennada, agaasimayaasha waaxaha ay ka kooban tahay. inta ka bacdi waxaan aad ugu mahadnaqayaa dugsiyada ka qayb galay iyo bulshadeynta ka soo qayb gashay. dunyaa wadiin annakoo ah gaadiileeda ka shaqeysa xaafadan gacan libaaxa, waxaanu si dhow iyo si dheerba ula shaqeynaa xaafadda gacan libaaxa, iyadoo ay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenkuba ay si aadan noogu heelan yihiin wadooyinkayna ka shaqeynaa. annakuna wixii hawlahooda ah waxaanu si dhow iyo si dheerba ula shaqeynaa xagga gaadiidka iyo nadaafadda. وحكرنا هذا يا دكتور محمد غيا كدوميها الحافظة كعلباح هذه هاد ما سكرناكم محمد غيا. وحنو صوب إحنا ودقود إلى إنه قعما يسقب صنّه إلى إنه هالكاكسي كردينه لذلك هاي والله بالله بنو أيام بريد كبر هنا يا. ما تهلك وحني ليه دي بركي وحنا إنه ودن كي يجها جالسنا وحنا دوننا هرجيسو عجارلي وحنا هالكن كدوننا ما يركان. عبدكريم أحمد موجي إنه نوجي مع ديس كل كيجا. هل كان واحد شوجا ما يركح جين؟ شان يتبان دلادات قدك ماذا قال لي بحكة ترسن دلاد ولا بحكة كابن تاعي ولا بتوجو يري لو واحد تاجن تبقالي اللحدن توجو سريسان واحد تاجن تلوا بقالي كنتن واحد ديارين أي هيك نقول صباح شنتي ساعة يقولي هذه وقصاك عين إني دلك هذه دلك هذا إني وشق يعني هيك نقدان محمد داق إسماعيل حاشي تلفزيون كابول شو مقالة هرقيسان هذا oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 gees ama xidig 2 eber 2 gees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. أي العظام sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya u soo wareeg Somtel.